الرحيم كسو دواده تسمد عن لوغو مقعدري فكرك إيا فدنتا فرط الصوماليغا وامد لوغو تلقلي حسكا أفرطن قورد فرط الصوماليغا إيا لوغو قوغل فيدييي جمهوريادة جبوتي إيا وهاولقالكا ناديغا بين إيا قلن ليدا إيا هلابوركا الصوماليات aan dib u milicsano guudmarkan taariikheed ee kooban oo aan isweydiino qoraalkii farta Soomaaligu sidee ku bilaabmay fakarkii fartuse intee soo taxnaa fartaan la qoray goormee ayay saldhigatay sidee farta loo fidiyay yaa ka qayb galay oo u hawl galay fidintii farta Soomaaliga weydiinaha afticelintoodu ma hawl yara haddeenu si kooban u kormarro layskuma hayo qoraalka soomaaliga muddooyinka la haabhaabanayay ama laysku dayayay in wax laga qorto inay aad u durugsanaayeen waxaa looga soo qabtaa qarnigii 13aad ugoobay dadkii higaada af soomaaliga ku sameynayay oo laga tixraaco شيخ يوسف بن أحمد الكونين يعلم دي لوايا أهيد معها هجاد وقرة أف سوماليغا أيي كوغوري جيرين حروف تعربيغا قرنغي سغال يوتوبناد أيا حدنا نوراد بدن كهينا وحيابه لغا قري دد بدن أو ama aha gumaystayaashii wakiilo u joogay meelaha kala duwan iyo waddanka dhexdiisa ayaa mar walba isku dayi jiray farta laatiinka in ay ku qoraan af Soomaali kuntonaadkii ayaa dhalinyaro qiiraysani kacday oo waxay yidhaahdeen mid aan laatiin ahayn carabina ahayn waa inaynu hindisnaa oo aynu farteenna ku qornaa 1902 ayaa ugu dambeeyay Xuseen Sheikh Axmed Kadare oo isaguna far af Soomaaliye hindisay oo ku qoray xuruufteeda oo tii ugu dambeysay ahayd kana mid noqday gudiyadii arrimaha marka hore rag ayagu isdiray ee aan la dirin ayaa nin walba is yiri afka far u samey laba qaybood ay noqdeen qayb farihii laatiinka iyo carabigii hore u jiray in la adeegsado ayay ku taliyeen qaarna waxay sameeyeen xuruuf cusub oo soomaali ah qolada xuruuf cusub laba ahayeen ragga carabiguna wuxuu ahay hal nin laatiinkuna wuxuu ahay laba nin oo ku talinaysa in laatiin waa talo xuruufta hadda jirta ee laatiinka iyo carabiga waxa lagu qoro waa taladaas markii igu horreysay aan arko af Soomaaliga qoran waxay ahayd 1957 waxaan arkay leegada oo lagu dhigayo nin macallin ah af Soomaaliga halkaas ayaan la jaanqaaday af Soomaaligii fartii Cismaaniyada ahayd ayaan bartay iyadaana muddo aan wax ku qori jiray anigoo qaba jacaylka af Soomaaliga 1980-kii weliba bilihii ugu dambeeyey dowladda oo rabta lixdanka markay xorriyadda la qaato in afka la qoro ayaa waxay u yeereen guddi yaray sameeyeen oo maaragtay 9 qof guddigii waa shaqeeyey waxaa la yidhi horta shuruud ha la dejiyo shuruud oo sharci ha la sameeyo iyadoo aan cid lagu dan leeyahay cid la maagay ayan jirin waxaan u bixinay 17 guiding principles okay waxaa markaa haddana lagu xajiyay ninkii farhaya
ee Soomaaliya ha keeno. Ilaana loo keeno hadda ka horna waan sheegay dalada u sheeduso baakoorad maaha oo marna kor loo jeedsi marna hoos loo jeedsi marna hore sidaas loogu dhigay marna gadaal loo jeedsi marba meel loo jeesayo laakiin mar walba xaraf gooni ushi kariyana ah wax dhan mar walbana xaraf noqonaysa haddana codadkii af soomaaliga oon kaamil ahayn oo ay afar ka maqan tahay ayaa afka codadkaasa afloos waxaa la yidhi guddiga af soomaaliga xuruuftan laatiinka afka codadkiisa ha waafajiyo hal laatiin ha laga soo qaado meeshaas raboodkii 73 beej rabood ah ayaa la soo saaray sidaasaa lagu soo gudbiyey maalintii aan soo gudbinay 60 ama 10 maalmood gudahoodna magaalada waxaa la yidhi laatiin ay qaateen nimanka mudaaharaad culimmadu waaweyeed hogaaminayso oo jidadka la marayo laatiin laadiin la leeyahay ayaa markaas la sameeyey laatiin laadiin annaga waa nala wareysto wa hadalno waxaan nidhi annagu xaraf muslima iyo xaraf gaala ma jiraane qof muslim iyo qof gaalaha jirta marka xuruuftu dembi ma leh dembi ma laguna gaalooba laguna gaalooba alaa kulli xaal aadan cadde iyo akhyaartiisii waxay yidhaahdeen haddaan ku bilaabanno doodan mushkiladan haddaan marka hore ku bilaabanno afka iyo xaalkiisu waanala degayaan naga jooji kacaanka ayaa markii uu dhashay afka waa qoraynaa soo saara maaragtay warqad ah bayaanadii ugu horreysay kusoo muddo yar kadibna shanti qof faraha wadwadi jirtay ayaa ninba galab loo yeeray golaha sare u yeeray oo markii intaysan waxa iska dilin oo kaamil ahayeen 25 oo loox surtay meesha bahashaan surtay oo nin walba maalintiisa la warsaday aniga goor galaba oo adigu 10 tobanka xamar ayaa baabuurtan ootada oo baliiska guriga eridiisa soo joogsaday weegaasna dadka waa la xirxiraa waadnaxda ha marka waa lagu yeeraayo waa soo baxay ninkii baabuurka wada inta kasoo degto wuri baabuurkan ma aha kuwii oo sharta ma aha golaha sare ayaa lagaga yeeray oo ku rabaan anoo shaki qabaan raacay ninka waxaan u tegay 25 oo fadhiya waa salaamintiina uriyo waxaa la yidhi waa waxaan kugu yeernay fartaadina tus waa tus waxaa la yidhi faraha kale sida cismaaniyada ee adiga kaa hor jiray maxaad u qaadan weyd wixii hadda aan sheegay oo dhaliilihii carabiga oo diintu ku qoran tahay maxaa u qaadan weysa de carabigu ma laha codadkayna ma daboolayo oo maaragtay ragaa yidhi haddaan fartaas la qaadan dhiig ayaa daadanaya ragaa lagu xirxiray 7 kacaanku xoog wax ku meelmarsiiye haddii uu ahaalahay dowlad daciifa afku baa ma qormeenba lama qorin afka qoraalka afka soomaaliga waa tii lagu dhawaaqay 1972 bishii Oktoobar markii lagu dhawaaqay oo sanadkaasi dhammaaday 1973 waxaa la bilaabay in la baro shaqaalaha
magaalooyinka jooga iyo tuulooyinka iyo meel walba. Marka dadka shaqaalaha waxaa khasab looga dhigay 3 bilood gudahood inay ku bartaan qoraalka afka Soomaaliga oo imtixaan laga qaado, imtixaankaana ay ku baasaan. Halla muddo yar ay ugu qosol badan bay ahayd. Halla maxay ahayd imtixaan laga qaado bisha January, qofkii baaskaree waa shaqadaha ka tago. Imtixaankii sameeyeen iyo waa samaynay. Dadkii sameeyey baa qableka ama kamid ahaa. Markii subaxii la tegi lahaa berito oo kale oo loo fadhiisanayay oo dad kale la eryayo, milashay biyada hargeysa ninkii shaqeeyo sekretariga xogayaha ahaa, yacni gudoomiyaha maaha xogayaha, oo ninka shaqada fulinaya wuxuu igu yidhi, dadka magaalada nadiifiya oo 206-da mid alif qoraabo jiro iyo aad iyo biitoona, hadday dhacaan oo la eriyo daacuun baynu qaadaynaa, magaaladu waa ku dhubaysaa. Taankana gacanta ku hayay, waa ku dhubaysaa magaaladu. Wax weyn oo igu soo kordhay noqotay, adigu yaa qolaan u sheegay hore cismaan bitaa meesha ka madaxa ahaa ee cismaan bitaan iyo aniga ayaan andha ula tegay. Ilaahay cabdalle faadil oo maalinta yimi baanu ula tagnay. Cabdalla faadil wuxuu yidhi imtixaanka socodsiiya howlihiinana maaraysta magaaladu rayaar ku dhubaysa. Marka waa loo dhigay dadkii shaqaalaha waxay waa barteen luqadii, waxaa ku xigay kaas markii dadka magaalooyinka la baray isla sanadka dhexdiisa 1973 markii shaqaalaha hawshoodii dhammaatay, waxaa la bilaabay dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka jooga in la baro, meelaha iskuulladu ka furan yihiin loo dhigo. Waxaa dadkaas wax lagu bari jiray meel walba oo la heli karo, oo ay ka mid yihiin iskuullada dhexdooda, dariiqyada meel geed hoostiisa inta sabuurad la suro baa wax loogu dhigi jiray, suuqyada meel walba oo dadku isugu yimaadaan ayaa dadka lagu soo ururin jiray galbihii badanaaba. Markaasaa waxaa la bari jiray sidii ay u baran lahaayeen qoraalka af Soomaali. Raadiyaha isagana sidoo kale waxaa ka socon jiray barnaamijyo lagu sharxo dadka oo la fahamsiiyo qoraalka af Soomaali. Labadaas olole markii ay dhammaadeen 1973 oo la gaaray 1974, waxaa markaa ku xigay ololihii horumarinta reer miyiga. Waxaan ahaa dadkii ka qayb qaatay afka Soomaaliga baahintiisa ama dadka baristiisa. Waxaan ahaa qoladii ololaha ka gashay gobolka Shabeellada Dhexe, Qoryooley baan joogay. Waxaan ahaa markii hore macalimad baan ahaa, macalimiintii reereed baan ahaa. Ololihii horumarinta reer miyiga waxaan ahaa Standard 7 oo magaalada Muqdisho ka dhigta iskuul. Waxaana loo diray anigii kalaaskaygiiba gobolka Bakool, magaalada Waaji. Baahinta Soomaaliga ah marxalado kala duwan baaniga iga soo maray. Marka ugu horreysa National Service-kii ugu horreeyay ee Soomaaliya ayaan ahaa, magaalada Baydhabo ayaan macalinka ahaa dugsiga dhexe. Markii aan dugsiga dhexe tagnay, waa 2 bilood aan dhigaynay, ayaa waxay far Soomaaliga. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto waxyaabihii aan kala soo kulmay ololihii guud ee Soomaali, ardayda Soomaalida loo diray 1974. Waxaan ahaa macalimiintii ololihii 1974 loo diray miyiga, ardayda miyiga loo diray, macalimiintii raacday baan ka mid ahaa. Markii ololaha loo baxayay, run ahaantii waxaan ka qayb galay dadkii, waxaan ahaa ka mid ahaa dadkii dadka qaybinayay ee kala qorqorayay, ee ku qorayay meelaha la geynayay ama beelaha la geynayay. Beeluhu aad bay u fara badnaayeen. Macalin baan ahaan jiray muddo fara badan. Marka munaasabadan hadda aan joogno oo ah qoraalkii af Soomaaliga iyo hirgelintiisii, bal waxaan ka xusuusnahay baan ka odhan ololihii 1974 arday baan anigu. Dadkii iga horreeyay waxay ka dhawaajinayeen inay maamulayaal ahaayeen iyo macalimiin, laakiinse ardaydii baan anigu fulisay.
xilliga aan soo korayay ayay ahayd. Waxaan garan karaa muhiimadda uu lahaa in afka Soomaaliga baahida loo qabay in la qoro, weliba lagu qoro Laatiin. Waxaan ka qayb qaatay ololihii af Soomaaliga ee dhacay 1974. Waxaan joogay tuulada Mareerta ee ku taala degmada Wanaweyn. Markii halkaas la geeyay annagoo ah dhalinyaro 20 ah oo dugsiga dhexe shibis dhigta, ayaa waxaa dhacday inaan tagnay tuuladii annagoo macalin uusan nala socon. Waxaan programkan si u sameysnaa wuxuu ahaa 10 ardayba waxaa la socday hal macalin caadi ah. Mar maadaama aan macalin la'aan ahayn, markii tuulada aan tagnay waxaa isxilqaamay nimankii nabadoonnada ahaa. Iyaga ayaa programkii la wareegay oo isku dayay inay tuulooyinka u qeybiyaan macalimiintii. Markii gruubkii aniga aan ka tirsanaa 10 ah waxaan ku harnay tuulada Mareerta inta macalin nooga imaanaya. Gruubkii kalena waxaa watay nin nabadoon ah oo nabadoonnada ugu firfircoonaa oo kaxaystay isaga iyo rag kaloo la socday, iyagoo u yimid dhalinyarada iyagoo wata qalabkoodii midiye iyo warmo. Oon u soo labisay xarago arday dhalinyaradan ay u qaateen inay niman oo khatar ah. Markii ay kaxaysteen ayay waxay geeyeen aqal Soomaali yar oo daldaloola, halkaan nagu suga ayay dhaheen waa tashanaynaa. Waxay ku tashanaayeen aqalka gadaashiis, maadaama ay tashanaayeen waxay ku tashanaayeen afka maaymaayga oona ay ku tashanaayeen sidii macalimiinta ay u qaybsan lahaayeen. Marka nin nimanka ka mid ah oo xoogaa yar buuran ayaa wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa 4 macalin. Markaasaa la dhuuni baa tahay 4 macalin kugu filna 2 lagu siina. Ilmihii dhalinyaradan waxay u qaateen in nimankan ay diyaar u yihiin inay maanta qashaan. Markaas intay shooreen boorsooyinkooda ka tageen ee meesha ka soo carareen ku soo carareen Wanaweyn. Runtii annaguna wax baanu baranaynay, annagana wax baanu ka baranay. Dadka waxaanu ka baranay dhaqanka matalan baanigoo kale, sida beeraha loo falo, sida matalan badhirta la iskugu tallaalo, waxyaalahaasoo dhan ayaan ka soo faa'iiday berigaas. Intii muddadii aan joogay magaalada Hulluuqna, 90% cuntadaan cunayay waxay ahayd cunto laga beero meeshaas oo organiga, oo halkaas caanihii iyo qalandigii iyo hadhuudhkii iyo canjeeradii iyo wax kasta hilibkii waxa weeye wax bay ahaayeen deegaankaas maaragtay ka yimid. Haddaan ka soo qaado midda labaad aan xusuusta waxa weeye saan wax u dhigaynay. Runtii cabsi weyn way nagu jirtay, waxaana laga dhaadhiciyay dadka madadkay wax ku sameeyaan oo nin baad iska dabagalaysaa oo raacaysaa oo markaasaad naag u noqonaysaa. Annaguna waan yaryareen. Marka anigu nimankaa laigu aadiyey anoo cabsanayaan iskuulka bilaabay, dadkanuna dad waqti badan ay qaadatay ma ahayn inay wax ku bartaan, waayo dad aad diinta u yaqaanay ahaayeen, dad maskaxdooda u dihin tahay inay wax bartaan bay ahaayeen. Marka waqti yar bay igu qaadatay, gabadhii ila socotayna ay ku qaadatay inaan dadkii wax barno. Nin baan waxaan u geynay ardo, 3 arday aan u geynay, 3 arday. Odagii loo geeyey ayaa wuxuu arkay inamadiiba u yimid uu wareystay, wuxuu yidhi waryaaya magacaydiina ii sheega. Waa isu sheegeen, mid buu gaftay. Markaasuu wuxuu yidhi warheedhe, aabbahaa ninkii saas ahaa oo sa ahaa ma aha magacaas lahaa, siihaa salaantiisi buu yarhayna heblaayoy heblaayoy aabalkaale waa u timi. Ma taqaa ninkan? May kii walaalkii farta gooyey baa dhalay yarkii markii buu inta issii daayey, isagoo saa u duulahay iigu yimi magaaladii. Wax celiya la waayay bas wey macalimada muu noqonay olayga. War maxaad aragtay saasaa dhacday? Ninka marka haddii lagu celiyo maskala ma aateen oo ninkii horta wuu xanuunsanaya, nin xanuunsan buu ahaayo. Walaalihiisa oo magaalada wax ku lahaa ma waxaan ihi keena daaweeya annaga lacagti bixinayna daawadii iyo waxaa naga siinayna yarkii. Laakiin wuxuu yidhi anigu olaygata meesha ku noqon maayo. Waxaanu kaloo soo baranay dhaqanka Soomaalida, sida matalan ba marka aroos la leeyahay oo kale gaafka oo kale habeenkaasoo dhan la soo jeedo, inkastoo magaaladaba lagu samayn jiray laakiin si aad bay iyagu maaragtay ay u samayn jireen dadkaas. Runtii dadku waxay ahaayeen dad aad noo soo dhoweeyey oo aan waxba naga hagran oo martisoor fiican. Marka anigu 3 reer baan ku tirsanaa oo tuuladaa jooga, habeenba reer baan u tegi jiray.
waxyaalaha yani aan ku celinayo waxa weeyaaniga waxyaalaha iga soo kordhay ilaa xataa libaax korsaday oo aan moodayo xataa sagaaro hadla yare baan ku yidhi ii soo qabta sagaaro intaan maalintii dambe u tegay waxay igu yidhahdeen maxali sagaarada waan ku haynaa markaasaan ku yidhi haya isiiyo waxay ii soo bixiyeen waxyaro basad weeg waxaan ku yidhi naa waxani waa makulaal weeyaan waa bisaad waxaa la yidhi maya macalin wuu korayaabaa nalagu yidhi oo wuxuu noqonayaa sagaaro waa aniga soo qaadeen qoryooli baan keenay baalkii isbuuc dhan baan hayay oo xataa sariirta ila seexanin caana siinay maalintii dambe jimce anagoo quraacanayno quraacdiisaa usoo dhiganay oon baalkiina dhabta ku hayoon caana siinayo nin caanaa noo keeni jiray yidhi libaaxan xageed ka keenta hadda waa baalkan wiiga dhan korinayay innagii dhallinyarada ahaana waxaan bilaabnay inaan dadkii dhexgalno qof walba ciduu la noolaa uu la noolaa soortaan la cuni jirnay soor caano garoori loo cusbo lagu daraayo waxaan baranay ciyaarahoodii tuulada mareerta waxaa aada loo ciyaari jiray ciyaarta la dhaho beereyda iyo waalaay labadaas ciyaar ciyaari jir labadii waa baranay waxaa dhici jirtay habeenkii gabar garooba oo lasoo furo ee reerka u timaado waxaa loo samayn jiray aqal soomaali meel gaara markaase nin walbo waaruf ee dhahaan iskaabulo shukaansi uu imaan jiray marka habka loo shukaansanaa gabadh waxay ahayd cayaarta beereedaa la ciyaari jiray iyadaa dhexda istaagi jirtay waxaa ku wareegsan jiray goob ka kooban dhallinyaro badan oo naagdoona marka waxaan xusuustaa heesihii halkaas lagu tirin jiray waxaa la dhihi jiray shabaaho wuaroosa waro amiir guro washamsiyoni waduxaa wuga quraa meed waa wareeyo maama waliitar waa jibleew markii aan meeshu tagnay waxaan u tagnay dadkii meesha deganaa dhan oo geed hoostiis intay fadhiisteen wax cunaya oo neefas intay qashaan meesha ku ducaysanaya markaan baabuur ka soo degnay oo wareysanay yaa waxaa la yidhi yaan weydiinay waxay ka ducaysanayaan marka waxaa la yidhi toban dibi oo madmadow intay qaleen yay waxay ka ducaysanayaan inaan ilaahay u keenin ardayda walaalaha marka waxaan ogaanay markaan arrintii ogaanay in annaga nalaga ducaysanayo ayaa isbitoorihii booliiska xanaaqay wuxuu yidhi waa niman loo soo diray inay idinka wax idin baraan markaas wuxuu yidhi ardaygii gaajo iyo dhibaato ka soo sheegta kulligiin waa idin xirxiraya sidii baabuurkiina looga dejiyey isagiina magaaladu isaga noqday aniga waxaa laygu daray reer reer guuraa ah markii ducadii dhammaatay ee reerkii baxaan waa dabagalay meel markii aan joogno habeenbarkii yay furteen awrtii markaasay waxaa la yidhi waa halkaanan seexanaynaa bes halkaanan seexanaynaa markay yidhaahdeen yaan waxaan is yidhi buulashaa lagu gelin doonaa war waxay dhaheen meeshaas geedka hoostiisaa seexo waxaan ahaa ilma reexamar weligiis gurigiisa aan ka soo bixin weligiis aan baadiya arkin oo la yidhi maal geeri go-aan geed hoostiis seexo oo dhowr waxaan jiray baan malaynaya 13 habeenkii oo dhan cabsi baan la soo jeeday aduu mar waa berigii ah yaan gamcay bes markaan soo toosay barqinkii qoraxdii toosisay mise reerkii waa guure bal xaggeen u dhaqaaqaa dhul ma aqaano xataa hadduu dad iga soo warbaxo afkooda ma aqaano bes waxaan is yidhi raadkooda ma dabagashaa mise opposite directionka aada ilaa haddaad dabagalo oo yeed iyo ceelbadii etoobiya intay ila galaan ay dilaan waa heli karaan bes opposite directionkii baan aaday waxaan socdo habeenkii oo dhan maalinkii o dhan waa socday habeenkii fiidkii waxaan kusoo baxay reer meel degan masiib waa la joogay wadaad xer ah oo af soomaaliga yaqaana kiibaan waxaan odhanayaa wax waajib igeeyaan rabaa bes wuxuu yidhi
نحن كان نيران كمتر لكن ما أنا أحسس بس سبحان الله طبعاً شلون باسينا أفك الصمد إذا هديان برنينا وحن أرد قاعنة إنا ندتك غير ميجها أما ندتك حاجة مرت أفك الصمد إذا عن هرو الصمرين إنا إنه النجنة أوجينه وصوبه إنه وحن لقي دجمدة أفجوية لفورم كبيحشري أفجوية نتجشري نن إيو جروب مالو أوروري إياه نتجشري نن مخايد لو غرو نن جوري حافظ لو غرو ولا سوي ما ده يجيت هوستيس جروب سوي ما ده واتصبر ده دولة كلا بحدد وادبدنا هلك أقول دكتيد إن تبوان اللهين أنا وحنا هادت كي نصيب كجيت كهوستيس سوي شيء مركز ولا لها النقاد إني وحن قف كلا سياس صورة ديار سادك شو انتهين والله حاس كل عمتها وترتريه سي يجسدي لغو قراي مش كجرتو صورة ديار البنجي مش كودك سدي waxaa dhacday af Soomaaliga ayaan wax bilaabay far Soomaaliga 22 ka shibane 17 ka shaqalka een waxaa dhacday marka dhigaysid horta marka ugu horeysa alfabetka dhigaysa si tartiib ah ugu dhawaaqaysa marxalad saddex marxalad buu maraya way wax rabtaa meesha tan inaad qaybsiisid wayo fasal si socolaya ma marka hore ba ta ja ha kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la ma na hawaya markii shibanayaas sida u dhigtid ayaad markaa damay dadku mukawad daba dhahaya kadibna waad ku celinaysa markaad aragtid in xoog la qaybay ayaad is afar afar isu raacsiinaysa badaj oo iyada waliba si tartiiba badaj ha kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la من هوية أفرافرت سيدا A B C D دا إنه دقي جري بري جور سي A B C D دا أردنا الحلوة كبتي A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z أفرافر مركب تروح يسرع دا أفرافر يشلي أفرت وجهه الرئيس أفرافر بيسرع عيسى يميل شلي وكوبي لا وقت الشيب بنياشو مركب عند ساعات يرد مركب دم وقت كل خسر عيسى بنت جاه قد رزش شد عقف كلام من هوية marka qofku ma qay marka saal yiraahdo Soomaalidu wax ka jecel ridab kaas oo kale een sidii hees oo kale noqonaysa ama suugaan oo kale noqonaysa waligi ma ilaawayo qofku sidii la shaqeynayo markii la gaaray baahintii af Soomaaliga oo la baahinay af Soomaaliga oo lagu qoray latiniga waxaan ahaa gudoomiyihii waxbarashada ee degmada Buulburde halkaas oo aan ka qayb qaatay baahinta waxbarashada ee waxa magaalada Muqdisho looga keenay 120 arday iyo ardaydii joogtay ee degmada intaba marka la isku daro waxay noqdeen 200 iyo wax iyo dhowr bay noqdeen waxaanu u kala dirnay ilaa 130 goobood oo ku yaala degmada Buulburde halkaas oo aanu arday walbana aanu geeyay ee halka tuulooyinka ayaanu kala geeyay Buulburdena waa meelaha ugu tuulo badan oo webiga qarkiisa ayay safan yihiin tuulooyinka tuulo walba waxay lahayd nin madax ah ninka madaxa ayaanu u dhiibi jirnay ardayda asagana mas'uuliyadda aynu saari jirnay isagana wuxuu u qaybin jiray qoysaska degan magaalada oo kuwa ugu roon oo ugu dhaqaale fiican ayuu u dhiibi jiray anigu waxaan joogay markii u horeysay tuulo la yiraahdo Mareergur waxaan ka sameynay ardaydii magaaladii qaar baan dejinay qaarna waxaan u gudbinay tuulooyinkan u qaybin markii ololihii horumarinta reemiga loo baxay ee la dadka reer baadiya waxa la baro inkastoo markii ay soo gashay abaarta daba dheer oo isku sidkanaayeen horumarinta reemiga haddana inuu ahaa wax badan inay ka faa'iideen dadkii loo tagay runtii deegaanadii anagu aan ku dhalanay anagu markii hore deegaanada reer baadiya ku dhalanay xulafaa ahayn oo markii hore ugu markaan soo galay intaan miyiga ka nimaadno iskuulka ka soo aadi jirnay tuulada aan iskuulka ka dhigano
dib badan naguma haynin la qabsadka culture-ka iyo ama dhaqanka dadka ama maxaan ku dhaha ama xishiidooda iyo fahamkooda sababtoo meeshii aan ku dhalanay ama dadkii aan la dhaqanay ama xuli aan raaci jirnay oo badan aan laga raaciyo waxaan qaba dadkii bariga ka faa'iideystay hadii aan abaartaas aanay dhici lahayn oo amarka Ilaahay uu sanimaan lahayn in dad badan oo baadiyaha iyo magaalooyinka ku nool ay noqon lahaayeen dad leenta heer sare ama meel fiican ka gaaray ardadu waxay bilaabeen marka inay iyagu iskuudiyaan mid wuxuu dabtay shimbir uu dabtaa oo goleedaas uu dabtaa inta badan u daadiyo xaalin u sameystay cidda uu la joogana ciyaalkooda hargabka ku dhaca iyo waxaas oo nasaga ka daawayo baagas marad inta uga sameeyo buu aad iyo aad ugu dheefiya waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo caadi ah لكن مركي حوغا خرب اي عين كيبا لا يسوي جيبي او هاد متغانا وقت في عن شغا ايا او اس ابا هنا يا عيال كاركا ولي يقولنا ما ارغو حاس وحي نغطي ان المجال هذا كايلا من المركة aan waxyaabaha xogagan ad maqmaqashaan oo dadki ololaha aad caruurti way dhamaadeen oo afki ma garanayaan oo cunadi ma garanayaan oo caanihi ma garanayaan waxa soo dhun waan soo marmarnay aniga qof ahaanteeda laakiin wax i dhibayay ma jirin laakiin runtii waxaanu u hilownay de waxaan la sheekaysanay waxaan la hadalnay iyo xamarna gabdh yar yar oo waxaanu ahayna habeen walba jimca walba shaleemada hindiga aada oo meelaha ordo oo sheekeeya oo maanta dhan ka hadla waxa soo dhan ma anahaysan aniga gabadh galab walba badaanu aadi jirnay bada marka mar ay noqoto muddo ayaa waxa soo mari jiray markab maalin maalmaha kamid laakiin nasiib wanaag baabuur la rover oo bada ku soo socdaanu aragnay wa maalintii noogu farxad badnay galabti saacadeed xataa waan xasuustaa mise odayga baabuurka lagu wado waaba oday aan aqaano oo Soomaali ah oo gabadhiisa aan saaxiib ahayn malay badan buu nasiiyay biyo nasiiyay lacag buu damcay inuu nasiiyo laakiin lacagta waxaan ku sameeynaa mana qaan marka waanu diinay lacagti runtii midda kale oon xasuusta waxay tahay ardaydu way isku tagtagi jirtay waayo reeruhu waa guuri jireen habeen baan waxay dhahay reerku waad guureysaan miyiga abtigay oo la ii geeyin jiray runtii ayagoo guurayaan ma arag markii naloo geeyo wiig unbay hooyo nagu hayn jirtay caanaanu ka dhargi jirnay abtigay baa tunta ka nasaari jiray waanu iska soo noqon jirnay baabuur la roobraana lagu geeyin jiray meesha tan waxa la yiri ratigan macallimiinta loo raraya annagana ratiga ma koreyna waa inaan soconaa meeshi baan soconay soconay habeenkii dhaxda markaanu marayna la yiri waa la degaya meel cilaa la seexanaya bal adigu meel cilaa seexanaya seenu u seexanaa waa baqayna nimankii baanu ka baqayna dadku waa iska daadsan yihiin markaasay gabadhu waxay tiraahdaa allah na reer miyigu gabdhaha way xoogaan waaba dhaqan marka de habeenkii maana seexan ilaa kabriye waa soo jeednay macallimiintii aan wax u dhigeynaa aan iska ilaalinaynaa inayna xoogaan runtii waa ka baqaynay marka cabsida way jirtay ilaa marka sheekooyinka dhacay waxaa ka mid ah laba sheeko oo yar yar oo aan doonayo insha Allah inaan idin sheego nin ka mid ah ardadii ayaa keligiis lagu daray nin reer miyi badanaaba waxay ahayd ardayga xoogaha da'diisu weyn tahay oo 17 iyo 18 iyo meelaha gaaray keligiis waa lagu dar jiray reer miyi laakiin kuwa yar yar oo 15 jirka labo ayaa la isugu dari jiray marka ninkaa keligiis baa reer reer miyi oo aan aad uga fogeyn tuulada oo meel ilaa nusaac meelahaas loo lugeeyo jirta baa lagu daray markuu ilaa 3 ama 4 meelahaas maqnaa baa ninkii reer miyigaa soo celiyay ninkii oo wuxuu yiri ninkaan aniga ha layga qabto ma hayn kare marka ardaygii baan wareysanay waa ardaydii xamar laga keenay oo Jamaal Cabdinaasir dhigan jirtay marka waxaan ku niri war maxaa ninku kuu soo celiyay oo wuxuu yiri ninka wuxuu yiri dhibaato dhacday anoo aqalka wuxuu yiri keligii layiga tegay ayaa waxarihii waxaa soo weeraray weer bahal yar oo mukulaasha la-eg ama ka yar marka wuxuu yiri waxaan arkay waxarihii oo bahalka yar ka cararay waxaan isiri bahalka waa ka weyn yihiin ma iska celiyaan wacaru baa soo baxay buu yiri bahalkii baan haraati ku dhuftay haraati markaan ku dhuftay buu yiri bahalkii buu wuxuu igu sii daayo sun ana bahalka uu sheegayo mar ka sheekeeyay waxaan garanay inuu xoorka ka wado bahalka xoorka la yihaahdo haraatidii markaan ku dhuftay buu yiri buu bahalkii sun aniga waxariiba lagu sii daayay markaasaa waxaan ogaaday sababta waxaruhu ay ugu cararayaan bahalka inuu khatar yahay markaas anana orod waxariihu ku dhaafay uu yiri aqalkii baan galay waxarihii oo dhan aqalkii bay iga soo dabagaleen bahalkiina wuxuu yiri waa carood marka haraatidii baa ka caraysaysa aqalkii buu naga soo dabagalay buu yiri waxar buu qabsaday waa dilay haddana waa soo booday
هذانا وحير أنا مرك وحري دول فولي وأنا متخاف تيجي ولا كهرجي سير نفتي أوبت بادي بحرتي كلو الدلي هذانا وأيوسو بودي هذانا متكلا كهرجي تضبوا وحرات مركو مرة يبادت كي قيل هذا قصة أرضي أو بيرت كييمت بأيوسو جاري ويربها الكيب الدلين مرك يربها الكيب الدلين ما يوحي أركين تضبوا وحرات ما ماشي كل بات لأنك واع عراضي وحير إنك هرو حري ويجب بادي هلا يقفط دون ما يقف كله هلا يقدر marka ololihii een waxyaalo badan ayaa ku jiray oo aan ahayn farta oo alfabetka la dhiganayo ma aha kaliya een waxyaalo badan baan macallimiinta iyo ardaydu waxad moodaysay in dhaqanka reer guuraaga rural development inaan si u wada baranayne waayo anigoo kale iyo weligay baadiyo ماركين وليجي حول مرعين إن يعني وحيالا بدن عمرك حتى عدد كيجي معلمين تمرك هاي مسؤولين تا وح بدن أيام وكرر صناي وح وهلين يي وح هاي إن لطبا براي محو هاي دد دل يراء أو دد كأون نقطة نيرس أون نقطة أما محو هاي دعوية أما درة وح دعدي مالين إن reerki xanuunsaday oo kanaacay ku dhacday oo odaygii iyo islaantiba ay xanuunsadeen gurmad ay u baahdeen muxuu hayay marka xoolihii ay wax xaradii ka dareeriyay la waayay oo halka ay ma garanaysaa marka gurmadkii uu noqotay in si dhaqso ah muxuu hayay runtii waxay noqotay nasiib wanaag aan meel dhow baan ninkii ka helay sidii buu muxuu hayay noogu ugu yimiday halkii baa lagu daweeyay oo reerkii markaa lagu badbaadsiyey waxa dhici kari lahayd inay reerkaasi halkaa ku leedaan tanna ayaa uu noqotay chance uu muxuu hayay run ahaantii de badbaadsi reerkaasi reerkaasi waxa laga ciyaabi lahaa haddii aanay ololahaasi dhicin inay dadkaasi dhiman lahaayeen qiso kale iyaduna la yaab le waxay ahayd markii abaartii dhacday oo dhammaantay oo aan tuulooyinka isugu wada nimid ardaydii oo dhan ardayda mid ka mida oo ardaydii xamar ka timida oo jamaal cabdinaasir dhigan jiray ayaa markii ololihii bil ama bil iyo bar meelahaas ka dhiman tahay wuxuu soo iibsaday wan markaa wuxuu yidhi wankan hooyada iyo aabbahay baan u geynayaa waxaan tusayaa dhaqankii miyiga inaan bartay ficilana waa barteen markaas dee dhowr bilood baa la joogay meesha oo ardadii xamar laga keenayo markii hore ooyeysay oo kaba buuda wada qaba oo kabihii safaariga la oran jiray oo toorey u wada xiran tahay oo buraashad suunku ugu xiran yahay oo taf noqday oo dhaqankii iyo nolosha miyiga la qabsaday markaas oo xoolihii bartay wey marka waa isbedeleen noloshooda waa isbedeshay marka wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyaday baan wuxuu yidhi wankaan u geynayaa weliba hortoodaan ku baraynayaa oo waxaan tusayaa inaan wax soo bartay marka markuu dhowr usbuuc joogay wankii usbuuc ama labo nin kaleoo dhallinyaradii ka mida oo dee kuwii xamar ka yimidaan ahayn oo gruubkayga aniga ka mida ayaa u yaaray ninkii wuxuu ku yidhi wankaa adiga aad iibsatay intee sanuu jiraa buu ku yidhi markaas wuxuu yidhi ma garanayo waa nintuu jira maxaan ka garanaya marka wuxuu ku yidhi wankaan aad iibsatay hadduu cimriga qaarkiis gaaro ma noolaan karo bil iyo wax la mid inuu dhintaa dhici karta marka waa inaad ogaataa intuu jiro dee sidee ku ogaadaa buu yidhi ninkii aan ka iibsadayna ma weydiin baadiyo ah wuxuu ku yidhi tag soo fiiri wanka afkiisa eeg haddii ilka sare uu leeyahay wankaasi cimrigiisa waa dhammaaday waa gabow marka bil ma noolaan karo laakiin ilkihii sar hadday ku yaallaan waa fiican yahay soo xamar u qaado haddii kale waa inaad biraysa ninkii marka wuu tegay reerkii uu wanka u dhiibtay reerka cuntada siiya tuulada lafteeda qof walba ardada reer baa loo geeya cuntada siiya reerka cuntada siin jiray wuu tegay wuxuu yidhi wankii halay tuso wankiisii baa loo soo qabtay waa la tusay wuu eegay mase wankii ilko kore ma leh ilkihii kore oo dhan kuma jiraan wanka islaantii reerka wuxuu ku yidhi ii qal wanka sababta cimrkiisa waa dhammaaday qal islaanta u qashay dee ninkii khalday ninkaa oo ka dhaadhiciyay wanbaa ilka sare leh wuxuu doonayay inuu meesha hilib ka cuno dee abaartiina waa jirtay hilibkii raashinka waa yari meeshii uu marka hilibka ka cunay ninkii wanka dadkii markaa halkaa waxa weeyaan waxbarasho uun ma ahayn waxay ka heleen faa'iidooyinka ay ka heleen waxay ahayd xag caafimaad oo laga support gareeyey waxay ka heleen xag ma garanaysaay xagga xoolaha iyo xagga dadkaba caafimaadkooga aad baa looga kabay waxaa kaloo yadnay abuurantay dariiqyo abuurmay oo dadkii markii masalan dhulka buuraleyda oon dariiqyo lahayn specially aagaahan markaa anagu markii aan tegnay
markii dambe aanu dhameynay ololihii waxaan la geeyay magaalada Carbuurq la yiraahdo oo berbera ka tirsan tuulooyinka berbera ka tirsana deegaankeedaas aan la geeyay tiradii marka deegaankii meel awl waxaan la joogay reer baan la joogay tuulaan joogay meel baadiyaha markaas tiradii meel baadiyaha oo cidlaa oo geed hoostiisa ayaanu degnay aniga iyo afar nin oo kale afar arday oo kale oo ilaag markaanu meeshaa tagnay adig libaax baa meesha nooga ku sheegay inuu ka dhowyay dhibaatada noogu badanay markaa laba naga midaa baqay oo carreeb aanagu soo noqon waa meel weeye mid faa'iidada kale meesha ka soo baxday waxa weeyaan ardaydii xaggiisii faa'iido badan baa ka soo baxday waxay ka tageen dhaqan muxuu hayay magaalo ayay ku jireen markii ay miyigii u baxeen dhaqan ka maqnaa ayay halkii ku soo barteen iyagu oo run ahaantii culturally aad u bislaaday xaggii ma garanaysaa dhaqankii soomaaliyeed ama af soomaaligii oo xitaa u sii noqday rij ayay maartay run ahaantii ardaydii ka soo noqdeen xiyaaraha kale ee faa'iidooyinka ee ardadu ka heshay waxaa ka mid ahay in ay muxuu hayeen ay family labaad ay heleen reerkii ay la degelaayeen aad dadka badidoodii ay isugu dhowaadeen ay reerkii iyo labadii reerba ay isku xirmeen oo ay noqotay run ahaantii mid aad iyo aad run ahaantii wax u tartay ma baa looga yimi jabuuti nin faransiis oo cad iyo laba waxbarashadii faransiiska ka socday manhaj kuxi oo nin carab ahaa nina soomaali ninkii faransiiska wuxuu nagu yidhi waad ayaan badan tihiin waayo afkiini waa maanta qortay inuu si saxa u qoraysa kaayaga haddii maanta la qori lahaa wax badanaanaan u baahnayn baan tuurexay waala ruti boqol xaraf oo la akhriin baa yaa la qoraa wax saxa baanu qoran lahay waynu qoranay dabcan markaa hilgelintiisii ayaa timi waa noo suura gashay masale erayadii aan garanaya soo qaadanay labada waxaa ka mid ahaa ereygan leniska ereyga loo bixiyey ereygan waxaan ka soo helay oday sagaashan jira daraawishtii ka mid ahaa oo fardaha qaybta fardaha u qaybsan ahaa kabalheriga oo xareed faarax la odhan jiray waan isku dayay inaan lenis ka dhaadhiciyo waxay tahay nasiib wanaag ereygii odayguna markiiba wuu gartay olredi bahmaahaa soomaalida iyo radiyoguna way ku jiray bikaacda ereyga loo bixilay weeyey odaygu muxuu yidhi dhega waxaad sheegaysaa waa bikaacda farduhu geela ka bikaac dheer oo lo'da ka bikaac dheer oo cid walba meeshay wax ka arkaan waxaana waxaa biyaha indhaha ugu jira biyaha indhahooda ayaa tusa isaga kusabkiisa laakiin intaa ka dhaadhicinaya intay ugu qaadatay saasoo kale ayaa loo dhexgalay waxa kaloo aan intaa ku darayaa in markii aan ameerika yimi anoo jaamacadda ku jira la yihahdo jaamacadda massachusetts waxay leedahay library la yihahdo the tower library library-ga waan ka shaqayn jiray anoo ardaya wuxuu lahaa markaa waxa laalay wixii soomaaliya laga qoray oo bawaag ahaa yacni oo ku saabsanaa waxbarashada ololaha ku saabsanaa ha yaraado ha weynaado maalin laga soo saaray laabrariga waa yaaleen cid keentay ma aqaano haddii qof markaa uu joogi lahaa meeshaas oo cilmi baaris ku samaynaya af soomaaliga ilaa hadda waa laga heli karaa aad iyo aad bay qiimo u leedahay sidaasoo kale indiana university way ka jirtaa oo cabdulaahi diiriya ka shaqayn jiray caraale iyana waxyaaba badan bay marka ameerika xataa yacni aad iyo aad baa af soomaaligu yacni uga hirgalay si dadban marka runtii markaan dib u fiirsado dhowr waxba aan hadda ka fikiraa waxaan arkaa kow inay ahayd wax aada u wanaagsan waxaa la sameeyey markaa annagu waxay noo ahayd ciqaab laakiin soomaalidii waxay barteen afkoodii haddana maraykanka haddaad fiirisid dadka laatiinaha ee mexikaanka ee halkan jooga iyo dadka soomaalida ah soomaalida af ingiriiska hor barataa waayo dee soomaalida wixii bay akhrin kartaa
hadaan waaga ana la dirina guri walba iyo tuulo walba iyo baadiyo walba lama barteen taa faa'iidaan u arkaa mid labaad waxaan u arkaa in anaga aniga aan baadiyo anigu aan garto ana qoode laakiin dad badan baan aqoon marka inay hadda sida loo dhaho ardayda ilmahaada camping gee ilmaha experience Africa hal geeyo de wax weyn bay wadankan u tahay anagu waa soo sameeyne taasina waxaan u arkaa faa'iido midda saddexaad aanu arko waxay tahay sida muddo gaaban lagu gaarsiiyay reer guuraaga Soomaaliyeed iyo dacalladeeda dalka Soomaaliya dacalladiisa taasina waxay ahayd raqba waa ku rageeda xilliga dawladdi jirtay ayaa iska xilqaantay afki isagoon bulaalin oo meeshii la rabay la gaalin ayaa waxaa dhacay in inagii aynu noqono gorayoy gabal ku dhac waxaan ummada Soomaaliyeed ku oran lahaa la shaqeeya dadka Soomaaliyeed ee iyagu u taagan inay afka karaamadiisa iyo magaciisa soo celiyaan tusmaga fikirkii iyo fidinta farsoomaaligu jaanguuyadeedu intaa kuma eka hawshaasi waxa ka waramayaa waa dad yar oo tusaale hal magaalo jooga intooda kur xaadis lagu keenay waayo waxaad ka garantaa hawsha fidintu iyo dadka ka qayb qaatay sida ay u ballaadmayd ma ahayn intaasi aynu kor xaadinay oo keliya barnaamijyada ka baxayay raadiyooyada sida labadii raadiyo ee Muqdisho iyo Hargeysa ayaa tirakoob ahaan waxa lagu qiyaasay in barnaamijyada toddobada beri maalintiiba afar waqti oo kala duwan oo muddo sannad ahaa baxayay sida ay soo tabiyeen أحمد هيبة يرق لمدة أما وربحنتي وزارة ورفع فنتا يكون سقال بقول يتدبات اليشنتي وحي كشاكتين أولولها أي كبعين راديو يدا أفر بقول يا أفرتن يا سديتن هي صوت يا أفرتن يا صدح ما صوت iyo barnaamijyada waxbarinta ee ka baro raadiyooga oo qura oo 720 gaari iyo barnaamijyadii xisgelinta iyo dhiirigelinta ama wacyigelinta iyo oo kale kala duwan ee ku shugul lahaa ololaha horumarinta reer miyiga ee 910 gaari haddaba baaxadda waxaad ka garan kartaa kuwaasoo qura ma ahayn markuu soo hakaday ololuhu waxbarashada dadka waaweyn raadiyooyadeeda tii ay dadka ka bari jirtay oo ka fidin jirtay dhammaadkii ololaha amba xusuus buu ii leeyahay markay soo noqdeen waxaan ku soo gelbiyey oo kaga qayb qaatay howlo badan oo ay ka mid ahayd ku soo dhoweynta sheekadii iftiinka aqoonta bisha koowaad sagaalkeedii 1975 ololihii buu qoraalku wuxuu ahaa qayb kale oo barbar socota ee sida ardayga loogu tusmeeyey oo loogu yeeray in uu buug akhristo ee wasaaradda waxbarashadu gaadhay iyo mucda ay lahayd af soomaaliga hawlihiisu inkastay hakadeen colaadihii dhacay dartood haddana hawshu weli waa socotaa haddii ay hal dal ka socon jirtay dalal badan oo af soomaaliga lagaga wada hadlo ayay maanta ka socotaa anagu waan ka tagay soomaaliya iyo waxaan tagay waddan kale oo soomaaliya sabura kilalka shan waa soomaalida Itoobiya waddanka dowlad degaanka oo aan sideedii qoliyihii sheegayeen cid cilaynaysa iyo cidna wax lagu iyo wax kalema la lahayn dadku awaal ku qabaan inay afkooda loo qoro in waxay ku bartaan inay ku shaqeeyaan xafiisyadoodu dad diyaar u ah laakiin aan dadka degan ahaan iyo dabooyaal Soomaaliya joogiro iskuulkana waxaana ku soo baran macallimiintu wax ku bartayna noqon waxyaaba lagu horyaba waxaa ka mid ahayd macallinka iyo ardayga inaad si wax ugu wada dhigto ruugga ugu wada geliso
ومعلق قديه سكبرتو يعني وها وها الكبر أنا يور تاريخ دفر صومالي دون أقول يتسمو إنتا كبلارا با لقاقبو غان كاري لها هدي وقتي يتمر لقليو وحي مدن تهي إن تاريخ إنتا كوين تسمو دا كوبان لقاقا قيب غاتو أو لقو كايديو فر صومالي هيرر كي صومرتي تسمو دا تنو تا اون بی هر دعکوبن اتهای حسوس ای حسوس ای این کلی دهای فرسومالی ده افرتن گوره دیدی من تا لود Shibana Hamuga, Shibana Hamuga, Shibana Hamuga.